ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan xeryaha dhadhaab ayaa codsaday in loo fududeeyo isticmaalka bacda oo dowladda Kenya ay horay u mamnuucday. Wariye Maxamed Cad ayaa warkan xeryaha qaxootiga inooga soo diray. Tan iyo markii oo ay dowladda Kenya joojisay gabi ahaanba isticmaalka bacda ayaa waxaa si weyn ooga dhaqan gashay guud ahaanba dalka, waxayna ku dhawaaqday bisheena soo dhaafnay 2018-deeda, iyadoo sidoo kale bulshada ku dhaqan xeryahan dhadhaab ee dalkani Kenya oo ay cabasho ballaaran qaarku ay ka muujinayaan arrintaasi. Kale waxaan booqday goobaha ganacsiga ee ku yaalla suuqyada waaweyn ee xeryaha dhadhaaba, kuwaasoo inta badan oo ay iga warbixiyeena isticmaalka bacda hakinteeda saameynta oo ay ku yeelatay inta badan ganacsatada, waxayna iga warbixiyeen inay saameyn aad u ballaaran ay ku yeelatay, iyadoo halka qaar ay joojinta bacda ay si weyn u soo dhaweeyeen. Kale waxaa si weynba guud ahaanba iyadoo ooga dhaqan gashay dalkani Kenya, ayaa haddana waxaa jira in bulshada qaar ay cabasho ballaaran ay ka muujinayaan arrintaasi. Waxay mas-uuliyiinta laga soo doortay gobolka waqooyi bari ilaa iyo madaxda ugu sareysa ee dalka ay ka codsadeen in dib loo soo celiyo isticmaalka bacda. Haddaba waxaan la kulmay bulshada qaar iigu iibsada cunooyinka fufudud, kuwaasoo inta badan badankood u isticmaala waxyaabaha ay ku qaataan bacda, waxayna iga warbixiyeen dhibaatooyinka soo wajahday maadaama oo ay badankood ay ku qaadan jireen adeegyada fufudud bacdaasi. waxaan joogaa xeryaha dhadhaab xagadheer. Wallaahi bacda saameynna way leedahay, sina wuu wanaagsanaa koos xoolihii iyo kharashkii nagu baxaayay aad bay ugu fiican tahay. Sina saameyn way leedahay oo dadkii businesskii waxaan ugu isticmaalayna ugu ridayno maalintii 700-800 kushil bacda bixisay, sina faa'iido way noo tahay, sina waxay u tahay dhibaatooyin oo kastanka waxa loogu ridaya. bismillahi raxmaani raxiim. cismaan talaasuway macnaha bacdeena ninka raabi bacdana la-aantiina mana noola karno. haddii anagaa suugtooda ama magaalo seedno gacantaana maka degsid karna bacdan may raabna la-aantiya ma noola kara degweynatanataana bacdan sababta ma farogaana ma ku shubid karno shiiweyne nunba ana unu naagaan adig dirsaana bariifkii macnaa adiga saliidi ahaat sokor la-ahaata nyaanya la-ahaata baradaata la-aantii ma noola kara bacdan madoobti macnaa maka ninka reeba macnaa nin furo bacda bacda khasaare weyn ayay leedahay. waxaan ka ganacsadaa dharka dhalinyarta, hakinta bacda waxay na saameysay anaga khasaare u aragnaa dharkii aan gadeyno. marka waxaa la rabaa waxaan ku ridi jirnay dadka waxaan ugu ridi jirnay bacdan macmadowda marka maadaama bacda la joojiyo dharka dadka waxaan u qaadanaya. waa laga maarmaa sababta tahay dhul hadaale waaye bedelkiisa soo baxa layidhi. waxaa jirta iyadoo fudud baa jirto oo aana bacdi ahayn oo iska isticmaali karto oo dowladda wax dhibaato aanan u geysanaynin environmentiga maaragtay deegaanka saameyn aad iyo aad ku weyn anagu yeelatay arrinta hayada aad iyo aad dowladda waa arrin aana filaynin haddii ay imaateen culays weyn noo imaaday wayo aneed waxaan iibiyaa cabitaan ka imaada waxay rabaan inay safaari qaataan. si kastaba arrintu ahaatee bulshada ku nool xerooyinkan dhadhaab ee dalkani Kenya ayaa badankood cabashooyin kala duwan ka muujiyeen joojinta bacda ee ku dhawaaqday Kenya. maxamuud aws maxamuud daacad wararka tv ga somali cable xeryaha qaxootiyada dhadhaab Kenya gobolka waqooyi bari.